gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xariiq ka jiray mashruuc horumarineed oo lagu hirgeliyay degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer. Mashruucdan oo hirgeliyay gudoomiyaha Gabagabo bila Jaamac Muuse ayaa isugu jirtay xafiiska maxkamadda, xarunta wakaaladda biyaha degmada Gabagabo iyo sidoo kale xarunta wasaaradda macluumaadka ku yeelanaysa degmadaasi Gabagabo. Gudoomiyaha degmada Gabagabo bila Jaamac Muuse oo munaasabadaasi ka hadlay iyo ka warramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay. Dhinaca caafimaadka, gunnadii way heleen aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana noo jooga shaqaale heer sare ah 700 ah. Waxaanu ku xigsiinay gaariga labaad ee anigu aan wato iminka 3,000 nin shacaba baa siiyay Yaasin Guuleed Qaraami la yaado, 2,000 Maxamed Kaahin baa iigu daray, 5,000 ku baala naga siiyey. Sarfay baanu magaalada u sameynay gudoomiye. Mar labaadkii waxaanu keenay cagaftii isugu dhammaystiraato inaanu sameyno maxkamaddii iyo wakaaladdii biyaha oo aanu aragno inay biyuhu noqon doonaan laf dhabarta dhaqaalaha degmadan. Walaba xafiis oo waaweyn aynu haddeer xariga ka jari doono, xafiis waliba wuxuu ku fadhiyaa 80 mitir oo isku wareega. Waxaa kale aan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto oo aanu dhinaca ugu qaban doonaa xafiiskii wasaaradda macdanta iyo tamarta insha allah. Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale haweenka degmadaasi Gabagabo ayaa iyaguna soo dhaweeyey waxqabadka u suurtageliyay gudoomiye bila Jaamac Muuse. Waxaan soo ogahay kolleyba barasaabo badan oo gobolka soo maray, markaan aragtidayda oo qura ay dhiibo inuu yahay barasaab, inuu yahay kii ugu waxqabadka roonaa ama ugu orodka badnaa intaan aaminsanahay weeye. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa maamulka degmada Gabagabo ku ammaanay waxqabadka uu ka sameeyey degmadaasi Gabagabo. Runtii maanta waxaa naga sharaf weyn noo inaan halkan idinku nimaadno booqasho, aan ugu kuurgelayno xaaladda nololeed ee degmada Gabagabo iyo xarigka jaris mashaariicda laga fuliyey degmada ee uu fuliyey intii uu joogay gudoomiyaha degmada Bile. Haddaan ku horreeyo mashaariicdan, marka hore sidaad ogtihiin degmada Gabagabo intay jirtay iyo inta maamulka cusub joogay iyo waxa uu qabtay, runta marka laga hadlo waa wax aynu odhan karo runtii waa mucjiso. Waa ku ammaanaya gudoomiyaha Bile hawshuu qabtay, shaqaduu qabtay, annagu og waxa soo gala iyo meesha uu joogay intaba. Sidaa uu gudoomiyu sheegay, runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad iyo aad loo majeerto. Waan ku ammaanayaa Bile, waana ku waday intaa iyo in ka badanba inuu qaban doono. Biyuhu waa nolosha koowaad ee bini'aadamka, waa lagu majeeranayaa degmada. Dee biyaha iyo sida ay hadda ka yihiin, waana runtii dawaabo waaba degmada qura. Gobolku wuxuu ka kooban yahay 14 degmo marka laga reebo degmada weyne Burco. Inta kale waa degmada qura ee dele wakaaladiyood. Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyuhu xariga kaga jaray xafiiska maxkamadda degmada, xafiiska wakaaladda biyaha degmada iyo xarunta wasaaradda macdanta oo uu ka dhagax dhigay degmadaasi Gabagabo, isagoona ugu baaqay degmooyinka kale gobolka Togdheer inay ku daydaan degmada Gabagabo. Sidaa daraaddeed gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Togdheer ee kabka qaata, waxaan halkan fariin uga dirayaa inuu nin waliba